وحمات مقالة بربر يا حرونت قبل كساحي لغو قبطي مناسبة لغو حسي مالت عرورتا دونك تاسو اي سواق مقابسة وسارة الشغة قلين تاريمها بلشد يقو اسكا وعنا كسو قيب قل مسؤولين كل سعوتي وسارة وحبر الشغة قبل كساحي هاي دا صوص عدالة دا يدولة دا سيدك مدى بربرا والدين يعيال هذا ترابضان وحنا وغو ريب مناسبة داسي كور بحية يسدوها وسارة الشغة قلين تاريمها بلشد يقو اسكا إبراهيم سلبان محمد إساقو كور رمي أهمية دا مالن تنول لهذه ciyaalka ilaahdo runtii waa maalin kun suntan adduunka oo dhan laga xusayo oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd ee 20kii bisha 20kii bisha marka inaga maanta ayuu qabanayna ma aha mid aynu inaga ino gaara mid Soomaaliland oo gaarana ma aha mid Afrika oo gaarana ma aha laakiin mid adduunkii oo dhan laga xusayo waxaan lagu talagalay in lagu weyneeyo maalintan oo lagu baraarujiyo dadka waalidiinta iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha tacliinta iyo goobaha caafimaadka guud ahaan in lagu baraarujiyo si aynu u badkeenay aynu kor ugu qaadno maaragtay dareenkoodi iyo waxbarashadoodi iyo adeeg kasto ay u baahan yihiin mid lagu korinayo jirkooda iyo mid lagu korinayo maskaxdooda ayaa loo baahan yahay runtii hadaynaan u badka korinin waxa weeyaan ummadda way dabar go'aysaa marka waxa weeyaan ubadku waxa weeyaan waa jiilkii soo koreeyay waa ki baritoole ina bedelayay waa ki baritoole madaxda noqonayay marka maalintani waa maalin lagu talagalay in lagu baraarujiyo dhammaan meel kasta cid kasta oo gacanta ku haysa ubad cid kasta oo badashay cid kasta oo gacanta ku haysa waxa kale oo iguna halkaas hadalka iska daba qaatay Cabdiqani Ciise oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo Jamaal Carab oo ka socday hay'adda SOS iyagana waxay ka warameen ahmiyadda maalintan in leedahay xuskan waxaan halkan waalidiinta aan marinayaa in dhalinyarada ama caruurta laga koriyo maskax ahaan iyo waxbarasho ahaan weliba khaasatan waxbarashada diinta oo ardaydu markay yar tahay in lagu barbaariyo diinta inay de ogaadaan su'aal ahaan wax laga yaabaa subaxiyo kale markay ardaydu ay ka soo baxaan gurigooda waxay marayaan iskuulkii haddii aan lagaga warhaynin macallimiintii wax laga yaabaa inay helaan gaab u dhexeeya su'aal ahaan oo ardayda ay kaga faa'iidaystaan anoo ku hadlaya markaa magaca hay'adda SOS Children's Village ama sida loo yaqaanaba SOS waxaanu gacanta ku haynaa caruur gaaraysa 1983 caruur ah oo muxuu ahaayee saddex xaafadood oo magaalada shanta xaafadood ay ka kooban tahay ka kala kala jooga caruurta waxaa intooda badan la siiyaa ama ha ahaato waxbarasho agab waxbarasho ama ha ahaato agab tababar oo aqoontooda dhisaysa waxaasoo dhanba ayaa muxuu ahaye Allah inoo barakeeyo ummadana waxaan ku boorinayaa ama aan ku waaninayaa hadday tahay kuwa awlaada dhalay dadka dhalay iyo hadday tahay kuwa mas-uulka ka ah iyo hadday tahay macallimiinta waxbarta intaba oo caruur gacanta ku haysa waxaa leeyahay caruurta aynu ogaano aynu ilaalino aynu gabagabadii waxay iguna halkaas hadalka iska daba qaatay isduwaha wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose Xasan Cabdi Cali iyadoo dhankooda xusay munaasabadan iyo muhiimadda u leedahay ciyaalka iyo qaybta ay ka qaataan waa maalin u astaysan maalinta caruurta adduunka ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna waxa weeyaan sidii caruurtu ay u heli lahaayeen hadday noqoto hooy waxbarasho ama xaq caafimaadba iyo sidii looga hortegi lahaa tacadiyo ka dhana oo ku dhaca caruurta muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan sidii aynu uga soo wadaa waxaa kaloo la socoteen maalmihii u dambeeyay inay warbaahinta ku jirtay in dawladda hoose degmada Berberi ay ku guuleysatay abaalmarinta sanadlaha ah ee hay'adda UNICEF ay qabato ee lagu bartilmaameysado ama lagu eego ama lagu tartansiiyo dawlado fara badan oo adduunka ka jira dawladda hoose ee degmada Berbera waxay la tartantay dawlado la aqoonsan yahay oo ay ka mid tahay Kuuriya oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta iyo Shaariqa qaar ku yaala dawlado fara badan oo adduunka ku yaala oo Aasiya u badan tahay bay la tartantay waxa lagu tartamayna wax kale ma ahayn waxay ahayd dawladaha hoose ee adduunka qaar ka mid ah waxa lagu tartansiinayay bal sida ay u daryeelaan caruurta sida u daryeelaan khaasatan waxbarashada aasaasiga iyo caafimaadka aasaasiga
dawladda hoose ee degmada Berbera waxay ku guuleysatay abaalmarinta koobaad inay wax ka qabatay oo dhaqaale ay gelisay waxbarashada aasaasiga ah iyo caafimaadka aasaasiga oo runtii labaduba ay ku tacaluqaan ama ay la xidhiidhaan daryeelka caruurta. Ma aha dawladda hoose ee degmada Berbera adeega ay u hayso bulshada halkii ay u socotay ma aha halkaas. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka codka bariga Afrika, magaalada Berbera.